sar u kac dhanka qudarta ah ayaa laga dareemayaa xilligan suuqyada magaalada Johar ee caasimada dawlad goboleedka Hirshabeelle. Abadka seen ku arko qiin 20 ku arko qiin 25 ku arko hadda si aan ku gati. Ganacsatada ayaa sheegaya in wax badan ay iska bedeleen qiimihii la iibin jiray qudarta sida bocorka, ansalaatada iyo kuwa kale ee lagu iibiyo suuqa. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan mikrofoonka la dhex qaaday ayaa ka waramay xaaladda suuqa ee xilligan. Marka dhiyo suuq qiyamahan suuq xumaan aan haysa lagada xoogaa suuq wax dhilaho ay mashaa u leeyahay yaanada xoogaa dhaqdhaqaaqay samaysay. Tanaga hadda lacagteeda waa isroonta normal waaye, waa 150 ilaa 100 ay u dhaxaysaa. Laakiin maalmaha Ramadaanka la soo dhaafay aad ay u jabneyd, waxayna ahayd 50 ilaa wax ka sii yar. Sababta oo keentana waxaa waaye beerihii gobolka oo biyo laafeen. Yaayaan bajirin buu. Abadka seen ku arko, qiin 20 ku arko, qiin 25 ku arko. Hadda si aan ku gati. Waad mooto. Inta mooto beertana gaar dameer. Aaga keen. Waa ma qarashwa. Beerta gaar dameer aan aaga keeni. Intana waxaan ku keeni mooto. Saddex dhacdi labada qarash maxaa waay? Saddex qarash waay. Hay. Magacayga ku bilaabaa miya? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo ah Kaltuum Axmed Muudey, gabar Soomaaliyeed oo beeraley ah. Beertan waxay igu taalay ee webiga oo goomey dhinaciisa. Saddex kal afar kal camal iga go'di aan ku khasaari. Alxamdulillah rabbil caalamiin, shukra haddaan qarashkii markaas iga galay, haddaanaas ilaahay iga sahli bocorkaana, haddaan iskiiga dhigtay aan iska tabakali iyo waxoogoo yaanye ilaahay haddaana iga deeqi ilaah wax iga siiya. Alxamdulillah rabbil caalamiin. Xabad la kasta qeymadii ay qalantaa la gado waay 25, 22, sodon. Xagga waxaa lee u keeni bajaad $5 lee u keeni beerta aan aaga soo qaadi. Haddana intaan haddana bajaad kale kasoo saari, bajaadii xali beerta kasoo bixisi guriga ay soo dhigti. Saaka bajaad kale aan soo qaadi, haddana inta lacag aan ku keeni. Hashi bajaadna $5 ay iga soo qaadan. Mahad Muuse Mahdi, Mahad Arkay, Warbaahinta City, magaalada Johar.